dagaal u dhaxay la maleeshi beled iyo saakay waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhameystiray warkan. Wararka idaacadda kulmi ay ka helayso saaka deegaan lagu magacaabo Sangooni isla markaana magaalada Kismaayo u jira 40 km ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasii uu dagaal xoogan uu ka socdo. Dagaalka ayaa wuxuu u dhaxeeyaa laba maleeshi beled ee wada degta deegaanka kuwaasi oo in muddo halkaasii isku hor fadhiyay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku u dhacay xali fiidkii saakan uu mar kale halkaasii uu ka qarxay. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku geeriyootay tir inta ka badan way ku dhaawacantay. Dagaalka ka dhacay deegaanka Sangooni oo Kismaayo 40 km u jira isla markaana dhinaca xeebta ka xiga magaaladaasi. Labada maleeshi beled ee haatan ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxay waawantooda maalmihii u dambeeyay ka socotay duleedka magaalada Kismaayo, inkastoo waawantaasi ay ku guuleysan waayeen odayaasha labada dhinac iyo maamulka Jubaland. Xiriiraha la sameeyay odayaasha labada dhinac ayaa inoo suurtagal weeyday inaan qadka taleefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose, kaasi oo u dhaxeeya laba maleeshi beled ee wada deegaanadaasi. Xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle ayaa dacwad ka gudbiyay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Balcad. Cali Cilmi Salaad ayaa dhameystiray warkan. Xeer ilaalinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in warqad cabashada ay u gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, taas oo ay kaga cabanayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle Cabdullaahi Maxamuud Gacal oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay la wadaageen cabasho kaga timid garsoorka gobolka Hiiraan iyo shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo uu sheegay inay kaga cabanayaan maamulada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Balcad. Warqadaas xafiiskayga ka baxday meel sare oo meesha ugu sareysa Hirshabeelle istiida inaan u gudbiyey asako iyo dacwo iga timiday, yacni Hiiraan iyo degmada Balcaday aheeday. Aniguna sida sharcigu qabo cid waxaan la wadaagay cidda ugu sareysa Hirshabeelle, iyaguna weli jawaab kama soo bixin. Laakiin war oo la dhigay baraha bulshada hadda ciddi dhiftay iyo ciddi meel kale geysay waan iska warsan doonaa. Arrintu waa un intaas insha allah wixii u ka yimaadoona halkaasay ka imaan lagta. Warqadaasu inay rasmi tahay oo cabasho ka timid garsoorka Hiiraan iyo cabasho ka timid dadweynaha degmada Balcad deganay aheeday, iyadana cidda iga sarraysa u gudbiyey. Intaasuna waa xaqiiqa adeer oo jirta magarad. Warkaan mas-uuliyadda Hirshabeelle dhex yaalaa, dad mas-uul ah loo qoray way haystaan inay ka jawaabaan iyaga mas-uuliyadooda ay tahay. Hadalka xeerlaaliyaha maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowr maalmood ka hor gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale in xabsiga magaalada Beledweyne wuxuu kaga sii daayay dad loo haystay dambiyo kala duwan, kuwaas oo cadaalad sugayaal ahaa. Inkastoo gudoomiye Carraale jiritaanka hadalkaas uusan beenin ama uusan rumayn, kulan looga hadlay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liiban Cajiib Xaaje ayaa warkan inoo soo diray. Kulankan oo waxaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay ku soo kordheen falalidii kuwa amniga, sidoo kalena ay soo buuxdhaafiyeen isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada iyo taliska qaybta boliiska gobolka Muduga. Kulanka oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen culimaadiinka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid muddo ka soconayay magaalada Gaalkacyo, isla markaana xoog lagu saariyay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug, sidoo kalena taageero lagu muujinayay hoggaanka cusub ee maamulka Galmudugga. Culimaadiinka kulanka soo qaban qaabisay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe faraha ka sii baxaysay, isla markaana laamaha amniga lagu gacansiiyo sugitaanka amniga. Waxaa soo kordhay fisqigii guud oo awal iska jiray ee isbaarada soo jireenka ah ay madaxda u ahay. Waxaa soo kordhay khamro muddo dhowr sana deegaankanaga si gaara u saamaysay, waana aaminsanahay deegaanada kale inaysan la qabin. Adaha amniga dhammaan oo hadda meesha fadhiyaan annaguna garab istaagno
ايغونا فعل كي اي فليان انت وي انت ميشان لي استويمد اي اعلام كاس فعل وناكسن او بلوده انت يدا كله او قلب يا قالب با هيئه امني كتاغيرنا حمانته ان لزوليو مدنمو اي دقن وناكسن arkamid oo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo kulanka goobjoogka ahaa ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadda gobolka Midoob. Waxaa la soo qaatay in laga hortago qamrida iyo fawaaxista ka socota deegaanadeena oo hadda heerkeedu meel aad marayo oo dukaamada lagu iibiyo bahal iyo tambuur oo liraafka la gashay oo meesha ilmuhu ay gashadaan bilaa ka dhacay soo daadanaysa iyo qamridii oo magaalada laga yahay miheerada lagu gala haddii magaalada dhex marto meelaha barxadaha ah dhalooyinkoodu sida bacaha oo kale ay u daasan yihiin wuxuu shirka hay'adaha amniga iyo maamulka heer heer goboleed heer gobol heer degmo heer boolis in aan bulsho ahaan gudoomiyaha gobolka Midoob Cabdiraxmaan Isxaal ayaa sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka iyo culimada ay taageeraan sidii loo sugu lahaa amniga gobolka Midoob taas oo ku arnaa afkaal marna noqono bulsho waxaan bilaabaynaa laba maalmood gudaha nasiixii oo la dhaqameed loo doonayo inuu gudbiyo xalay dadku soo raacay tabiyo hadii laga soo galay bulsho baatama waa iska dhici karaa laakiin sababtu gacmaha u laabanaya maxay tahay laabanaya wixii ay dhisheen ma la qaban weeyay oo gacmaha laabanaya laakiin hadaan saxiixa kii dawladda waa haysanaa dikireetan qasab baa ku magacaabayay sababta aan la shaqeyn weyn waxay tahay kii qabiilka inaan helno iyo kii culimmadu labadaas daa loo soo xidhiidhi magaalada sabkaa xamri mas-uuliyiinna annaga dad waa leysayna annaga dad aan mushaaracna sina noosha bayaayarayna oo meesha bayaalinta ma soo shugayna dibna ciib xajiraad oo kulmiye Gaalkacyo gudoomiyaha gudiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug iyadoo si gaar ah u gurfeeyay dhacdooyin hore oo ka dhacay deegaanada Galmudug kuwa haatan taagan mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda waxaan gurigiisa Gaalkacyo salaan ugu tagay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf sheekooyin dhinacyo badan oo aan isla soo qaadnay ayaa isugu jiray dhacdooyin hore kuwa haatan taagan mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda dalka ayuu yiri Yuusuf Garaad gudoomiyaha gudiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kulamo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud masaajidda ku yaala magaalada Wajeer ayaa la xiray kadib amar ka soo baxay dawladda Kenya maslax Abuukar Haaji ayaa dhameystiray warkan ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya waxa ay ka mid yihiin meelaha laga dhaqan gelinayo amar ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya iyo wasaaradda caafimaadka dawladda dhexe ee Kenya oo ku saabsan in masaajidda iyo kaniisadaha irdaha loo laabo sidoo kalena goobaha ay bulshada isugu yimaadaan guud ahaanba la mamnuuco ilaa ay amar dambe si Kenya saameyn ballaaran uusan ugu sii yeelan coronavirus oo kiisas badan oo ka mid ah horay dawladda ay u diiwaan gelisay magaalada Wajeer ee xarunta ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ah meelaha lagu dhawaaqay in masaajidda haatan wixii ka dambeeya irdaha loo laabay culimada diinka ayaa arintaasi shacabka u faahfaahiyay iyagoona sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan in masaajiddii Alla lagu bariyay irdaha loo laabo shacabka ayayna ugu baaqeen in ay guryahooda ku dukadaan maadaama sida ay hadalka u dhigeen wax laga bedelayo aadaanka qayb ka mid ah laguna bedelayo gaar ahaan in dadka guryahooda ay ku tukadaan marka aadaanka ay maqlaan sayidi ilaahay laga baryayo quraanka lagu akhrinayo in ilaahay uu kan soo gaarsiinay lagu khalwada loogu jiro waxba in maalin diin laga akhrinayo in la xiro xogoo meeshaad waxaan laga fiican in wax u dambeeyay masaajid ay ahaadaan gawaaridan socoto cudurka keenayso kabti lagu sheegay kasoo baxaysa oo dalkii ii dibida dadkii isu socdo intii masaajid la xiro horteed in la joojiyo ama amarkaasi dawladda ka soo baxay inaan fulino in maanta
وقت عصر أما صلاة عصر وقت كذا مساجد إن حرنه أنا وضب عن رنتي أهرن تاسيادي أدبنا وطهي لكن سهدنا لباتك الواوين ورنك عافماتك أي مادين تن لبات مساجدك إن لقى الدماء أيان أيقان أساسك لقوان كوغارني مساجدك ولقى آداما يا لكن مؤدنك وحولي هاي قريه نكود كذا ماشو أول ده جرى حي على صلاة صلاة أكالي حي على الفلاح ليبان أكالي وده جرى هذا وحولي هاي صلوا في رحالكم قريه نكود كذا يودتك كليه سيد كمركو حكو هراء الددير وارد واتشبانك وكميدي هاي sidoo kale culimaadiinka ismaamulada Gaarisa iyo Waliba Mandera ayaa ka mid ah culimaadiinka siyaabaha kala duwan u hadalhay amarka ka soo baxay dawladda ee salka ku haya in masajiida gabi ahaanba la xiro wad ma suntahay maslax madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah xilli Soomaali badan ay dalkaasi ganacsi ku leeyihiin sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay in xaalad xayiraad degdeg ah lagu soo rogay guud ahaan dalka Koonfur Afrika si buu yiri loo xakameeyo xanuunka coronavirus ee ku sii baahay dalka Koonfur Afrika guud ahaan ba caalamka intiisa kale laga bilaabo habeenka Khamiista ee Jimcaha soo galayso oo ku beegan 26ka Maarch 2020 ilaa 17ka Abril ee bisha dambe dalku waa bando sidaas waxa yiri Cyril Ramaphosa dadku waa inay guriyooda joogaan mana jir qof loo ogolaan doono inuu banaanka u baxo marka laga reebo dadka doonaya inay qutul daruuri ama cunto ka soo gataan dukaamada u dhow labo in qofkii xarumaha caafimaad u socda loo ogolaan doono saddex bangiyada sida ATM-ka lama xiro doono sidaas waxa yiri Cyril Ramaphosa hadaba go'aankan badawga ah qaabkee saameyn ayuu ku yeelan doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika mar hadii la fiiriyo mar hadii oo madaxweynaha go'aanka uu ku dhawaaqay oo 21 oo lockdown ah taasoo ah ilaa 16 Abril in guriyaha aan dhaafin aanu shaqo tagaynin isu socodki badan walba oo yiri guriyis waa inay joogaa marka hadaba taqaanaa macnaha guriga hal la joogo marka ila waa bad news haddana good news waxay ku tahay caafimaadka ayaa ku xiran in macnaha maadaama uu nambarka isku aaday in fara badan ayaan inuu qof walba gurigiisa u joogo oo si uu macnaha inta ama dhimashada ama kaysaska ayna u badan si dadka ayna aada u saameyn waa good news maadaama markii laga fikirayo xagga caafimaadka ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka South Africa gaar ahaan magaalada Cape Town waxaa la soo gaaray miiskii ugu dambeeyey ee dowladda South Africa ku dhawaaqday afkii madaxweynuhu sheegay iyadoo laga maqanayo xaalad degdeg ah ee dalku ku sugan yahay cudurka baryahan faraha baan ku hayaa adduunka oo dhan ee coronavirus madaxweynuhu sida uu sheegay 21 maalmood oo ah wadanka oo dhan aan laga dhaqaaqin bandu ah ayuu soo rogay qof kasta ay gurigeeda joogayso si loo warto faafida cudurkan coronavirus arrintaas runtii caqabado fara badan ayaa soo kasoo wajahaya dadweynaha ku nool wadanka South Africa gaar ahaan dalka Soomaaliyeed ee xoogsata ah oo u badan dad maalinle ah noloshooda maalinka si dabarta culays weyn ayuu keeni doontaa xagga nolosha ah maadaama aan la dhihi karin oo nolosha guryo ha jooga la yiri waxaan rajaynayaa inuu ilaahay u fududeyn doono isku soo wada duubo dalkan Koonfur Afrika 21 maalmood ayaa la saaray bandow taasoo saameyn ballaaran ku yeelan doonta xogsada Soomaaliya dalkan ku dhaqan Sharmaake Nuur UK Kenan South Africa idaacad kulmiye ee Muqdisho ayaa nagala socotaan dhageystayaal warkaas waxa ayaa duuli dhageysanaysaan tirinta codadka ayaa waxa ay ka socotaa dalka Guinea Conakry oo ugu yaraan 10 qof lagu dilay rabshado halkaasi ka dhacay iyadoo dad caraysan ay gubeen taayaro xoogaga ka soo horjeeda dawladda ayaa dab qabsiiyo goobo ganacsi iyadoo ciidamada amaanka ay qabteen dad badan oo ka mid ah dibadbaxayaasha
ciidamada ayaa heegan la galiyay iyadoo ay u muuqato xaaladda caasimada mid aad u qasan. Alpha Conde oo noqday madaxweynaha ugu horeeyay ee Galbeedka Afrika loo doorto si dimuqraadi ah sanadkii 2010 waxa uu soo jeedinayaa isbeddel lagu sameeyo dastuurka si loo mideeyo sinnaanta jinsiga iyo in uu soo bandhigo isbeddelka kale ee bulshada. Laakiin dadka ka soo horjeeda waxay ka baqayaan in ujeedada dhabta ahi ay tahay dib u habeynta muddada xadidan ee madaxweynaha, taasoo u ogolaanaysa Conde oo ah 82 sano jir in uu mar saddexaad u tartamo jagadaas dhamaadka sanadkan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Uganda waxay xaqiijisay 8 kiis oo cusub oo ku saabsan coronavirus-ka cusub ee dunida saameynta ballaaran ku yeeshay, taasoo ka dhigaysa wadarta guud bukaanada dowladda ay diiwaan gelisay 9 ruux. Isaga oo kula hadlayay wariyaasha magaalada Kampala habeenimadii Isniinta, wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa ku booriyay shacabka reer Uganda in ay isdajiyaan oo ay ilaashadaan nadaafadda kadib markii ay xaqiijiyeen kiisaska cusub.